ciidanka xugo dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururada 84aad iyo 2aad oo gorgor iyo guutada 14ka Oktoobar ka kala tirsan ayaa hawlgal ballaaran oo ka dhanaa qawaarijta uu gobolkoodii dhacay ee shabaab ka sameeyay dhul baaxadiisu ay weyn tahay oo hawdka degmada Awdheeg la dhaca gabadhna uu ahaa maleeshiyada aan arxanka lahayn ee shabaab geesiyaasha qarankeena ayaa dhulkaas ballaaran ku sii baacsaday firxadka qawaarijta oo isaga cararay goobihii ay ku dhumaaleysanayeen markii ay u babacdhigi waayeen libaaxyada xugo dalkeena waxa ay sidoo kale ciidanka cagta mariyeen fariisimo si dhumaalaysi ah ee argagixisada ugu baadi jirtay shacabka masaakiinta ah iyo goobo maxkamad beenaad u ahaa cadowga howlgalka oo sii socday ayay soo majeestayaasha qarankeena ku sii gaareen deegaanada kale ah Jowhar Awdheegle Daanyeeri Gumey Sidiid ay Buutey Buulanaagay iyo Kali Caafimaad kuwaas oo kala hoostaga Awdheegle Janaale iyo Lambarkonton deegaanadan waxaa maamulayay canaasiirta shabaab waxaase si buuxda gacanta ugu dhigay libaaxyada xugo oo qabaarirta firxadkooda ku sii baacsaday goobahaas ay cagta soo mariyeen soo majeestayaasha qarankeena ayaa goobahan ay ka ciribtireen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabkeena waxa ay ku burburiyeen kontrollo ay lacago baad ah uga qaadan jireen gaadiidka iyo shacabka isaga kala gudba deegaanadaas iyo intoodii badan degmooyinka shabeellaha hoose guud ahaan howlgalkan qorshaysan ayay soo majeestayaasha qarankeena ugu suura gashay in ay iskugu furaan dhul baaxadiisu ay la eg tahay 30 kiilomitir oo hawd ah oo ay go'doomiyeen qawaarijta si ay u gabaadsadaan taasoo shacabka ka hor istaagtay in ay beerahooda tabacdaan gaadiidleydana isaga gudbi waayey howlgalkan guuleystay kuna cibaadaysteen geesiyaasha xugo dalkeena waxaa si wada jir ah u hoggaaminayay dhamme Yuusuf Nuur Cali taliye ururka labaad ee gorgor iyo laba xidig Cali Mahdi Cabdi Beer diide oo ah taliye ururka 84aad guutada 14ka Oktoobar ee xugo dalkeena Axmed Abuukar Sifriye degmada Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose.